slam alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kusoo dhawaada haddana barnaamijka maanta waxaan rabay inaan su-aal kaleeto aan soo jawaabno oo dhowr jeer laisoo wediyey oo su-aashaana ah gastic relaxka ama marata gaaska anaga somaali waaa unaqaano wuu yahay i waxyaabaha keeni karo waxyaabaa marata aan sameyn karno ama ylar eemarka gastic relaxka ama gaska anaga waaa u naqaano maxaa aay waa laabdilaaca waxaan dhahna maaragtay laabdilaaca iyo lalabada iyo waxyaabaha keena waaye tanna maxaa keena oo sabi ku imaataa -so marka waxa keeno gastri rilaxka ama ash soo rogmays wa keenywaay calooshii cuntadii maratastadii ku jirtay oo kor usoo laabatay oo kusoo laabatay tuubadii cuntaaaeedra sawir yar baan inta ismaaga inaankusawiro si aan ano araygamaiicino hey, marka igaraali noqda sida u aragtiin qofka calooshiisi caafimaad qabto meesha maaragtay calooshii waatan io tuubada cuntada qaadaysa meeshay iska galaan vaalvi wax la dhaha baa yaalo marka vaalvigaas uu xirmaa qofka binaadanka caadiga markuu caafimaad qabo vaalvigaas uu xirmaayaa waxaa taasna loogu talagalay si aashatadii cuntadii isan kor ugusoo noqonqofa marka qofka markuu gaastriga haayo laabdilaaca iyo aashataakusoo ragmaysa markuu haayo valvigi ma xirmaayo waa kaas me ma xirmaayo marka aashatadii iyo cuntadii korbai usoo laabanaysa marka taaawen calaamadooynaamaooyinkagaaska waa dhowr calaamadooyin o maaamaawareem karamarabaareemkara asd soo rgmso meeshaaso gubanayso kllmarao huraysob dareemya laabtii oo hurayso

iyo mindhicirha hoose ama ndcaloosha qybt kahoreet ba ann aree dadka qaarood ataa way bilaabn daacwa daacdan aadba u daacan dadka qaarkood waa qabanaayo waxaa la dhaho maaratay lalabadii iyo ma tag waa imaan karta dadka qaar qofac bay ku waashaan oo qofac baa qabto sabatota aashadii markuu soo rogmo dhuuntii buu soo gaarayaa duuntii aashatadaas waay ukeenysa xanuun marka qofka uu qofacayaa

maxaay waa cuntadii marki aad cuntid cuntadii afka kuusoo noqonayso aashatadi afka kusoo noqonayso marka ado ma ma tegaysid laakiin lalabadii maaragtay gaaskii tirada badnaaba wuxu keenayaa ina afka u kusoo gaaro oo aksoo tufti wsidoo kalee waxaa dareemi kartaa mataqaanaa dhuuntii inay wax ku taagan yihiin oo kaleeto qofk wuu ku dhahayaa dhuunta bartaas waxbaa ii taagan inay cunto taagan yihiinamal dadka qaarkood xataa heer wuuu gaaray ama ashatada <muchas> mt mark kusoo rogmayso in codkooda ataa marata abeeb igaso qofk codkiis abeeao marka kuwawaa calaamadooyinka maratay gaaska kamid ah ma aha laabdilaac kaligiisa waxaano dhan waa calaamadooyinka haddii aad isku aragtid mid ka mid a ama dhowr ka mid ah tan waaalaga wada mase waxaa laga yaabaa wa ku hay inuu yahay gaaska gaastrig wdano ama shtada soo rogmaysawaaah maka maaaamaaaen aron mark ore intaan ka hadlin waxa keeni kara maaragtay wayaabahan aan ogaana kaastrega dadka badanaa binaadanka u ku dhaca sababto ay tahay laabdilaaca wax caadi ah dadka binaadanka bishii qof kastawaalaga ainuda ama qof kasta adg bnaakami mar aaa dbaatadawa maata markii ay noqoto calaamadooyinkan aad dareemaysid si daain ah oo maalin kasta ay kuu dhacaayaan ama aad gaaraysid heer cuntada xataa inaad ka godisobto cuntaa mark aa ntid aad dareemscalaamadooyinka ama calaamadooyinka ay ku gaarsiinayaan heer cuntaanrmrka marku heerkaa gaaana taas waa cudur oo waa marki dadka daawada siiyaa laga daaweynay qofka si uuanugaain maaragtay heer uu ama nambraha alsarka caloosha ay kasoo baxaan kaleeto ama i qofka uusan u gaarin heer maaragtay iyo calowsha dhan gubato iyo meeshaasoo kaleeto haye marka aan soo qaadana waxyaabihii keeni karay number one stress sidaan u naqaano stresska waxaa la dhaha stressna ma aha maaragtay waa isku buuqday bas maaha stresska wax kasii noqon karta stress waxaa noqon kartaa haddii maata dhan a shaqaynaysid oo habeenkii aadsan hurdo helaynin

waxyaabahanoo dhan oo stresska keeno way keeni karaangaa mrka maah tres <muchas> oo maragtay anit wdaaanmaa tres nooc kastaa gaanmida kaleet oo keeni kartawaa marata ceylka hadii aad aad u ceylantahay sidaan u ognahay cylka cudur badan buu keenaa marwaubaana in markastaiska ilaalino aan ladagaalamo mida kaleet waa uurka dumarka markay leeyihiin walaca waqtigiisi waa wada naqaanaa qofka marka mark uu leedahay

ooyinka sonkorka qaa wa ku kaciyaan daawooyinka colesteroolka marka daawo kastaad qaadanysi waxaa lagaa inu kugu kiciyo asagalatimawa kaleetoo keeni karan waxa waay haddii aad nabro kuleedahay caloosha alsarka waxay dhahaan caloosha ama maaragtay tuubada hadii wax nabro aad ku leedahay nabraha alsarka ay dhahaan ayagan way keenaan xanuunahaan muuqaal gooni ahna waxaan kusoo qaadanaynaa oo kusaabsan alsarka aa sifiican ufaahfaahsanayno waxa kaleetoo keeni kara waxaawaaye bacteria haddii caloosha a ku jirto uu bacteriadaas infection ama caabuq isubedlo badanaa midkaan anaga naqaan maxaaay waa he bylooriga he bylooriga hadduu qof ka haayo xanuunahaanoo dhan uu dareema oo gaaska calaamadooyinkiisa marka markii dadka ay gaaraan heer oo maaragtay iy ahaan xanuunahaan a aad uguu bataan ama calaamadooyinkaan aad uggu bataan waxaa la siiyaa daawo daawooyinka la siiyo waanaqaanaawa omebrzolka nexiam-ka daawooyina maarata gaaska logu talagalay baa la siiyaa daawooyinkan hal waxaan idiin sheegay soomaaliyo looguma talagelen qofka binaadanka inuu maalin kasta qaato ama u daaim markasta qaato ugu badnaan waay dhahaan muddo sideed isbuuc inuu qofka qaato daawooyinkan kabadan looma ogolo mraanaganadhaaatiirt markaan aadno isa ken siiyaan daawooyinkan

daaweynarmuuqaalkaas waxaad aadi kartaa beejkayga videoga koowaad oo meesha aan kusoo bingareeyay waaye marka muuqaalkaas baad ka fiirsan kartiin insha allah waxaan rajaynaa videogan inaan wax ka fahmnay ilaa mqlalet ilaa muuqaalkeena kaleetan ka waxaa idin dhahaayaa asalaamu As calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu